bishaaro adeeg lacag la'aan ah. Adeegga dhaweeyaa waxa uu ugu bishaareynaya kuna wargelinaya macaamiisheeda ku nool magaalada Hargeysa in maalinta salaasada ee berri ah bishuna ay tahay 6/7/2022 aanu bixinayno adeeg lacag la'aan ah. Adeeggaasi oo ah in adeegyaga mootadu uu kugu adeego si lacag la'aan ah meel kasta oo aad ka joogto magaalada Hargeysa. Ogow macaamiil, adeeggani marka aad soo dalbato waxaad ku heli doontaa lacag la'aan maalinta salaasada bishuna tahay 6. Waxaad ka soo dalban kartaa applicationkayga dhaweeya adigoo kala soo degaya Play Store-ka ama App Store-ka. Sidoo kale waxaad ka dalban kartaa adeegga mootada ee lacag la'aanta ah xidig 3,000 Gees. Ka faa'iidayso macaamiil fursadan dahabiga dhaweeya saaxiibka dadweynaha.